halkan waa garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco, loona garan og yahay Xaaji Muuse Egere, isla markaana ay gacanta ku hayaan dhalinyarta nala dhiso nala dhame oo hadda gabagaba ku dhow. Waxaana booqasho ku yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uucid, Injineer Faisal Cali Xuseen, waxaana ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray garoonkani guddoomiyaha nala dhiso nala dhame Maxamuud Cabdi oo Xirsi. Guddoomiye, waxaan ku soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobollada reer Soomaaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Waxaan ku bahownay oon ku waalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayaga ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhallinyarada faca ee soo kacaysa amba kuwa dhalan doonaaba ay u waayaan. Waxaanu bilownay waxqabadkan 2019 2020 bishii labaad. Ilaahay mahadi caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo dirsay. Intaaba waxaan kaga baxaynay samir iyo dulqaad. Had iyo jeer bulshadu dhalinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto, waxaan anagoo taa ka duuleyno doonayna inaan ka saarno meesha. Waxaanu muujinay waxqabadkii, waxaan ku muujinay waxqabad la taaban karo oo runtii miro dhala. Waxqabadkaygaasi ma aha mid dowladeed, ma aha mid xisbi, ma aha mid ganacsato, waa mid bulsho iyo dhalinyaro ay isugu tageen runtiina maanta midhihiisi aad guddoomiyendhahaaga ku aragto. Waan kugu soo dhaweynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu leenahay in dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan war haloo kaco, haloo midoobo gobolka iyo dadka iyo dadkaba. Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Faisal Cali Xuseen, isagoo halkaasi kasoo jeediyey hadalla xambaarsan dhiirigelin, kuna boogaadiyey dhalinyarta Burco qaabka ay isugu kaashadeen dhisidda horumarinta guud ee magaaladooda. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa 8 dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee kasoo goday inay samaysataan stadium kubadda ah oo samaysan magaaladiina Burco gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxa weeye intan imkaan joogay 2 maalmood dhowr hay-adood baan arkay ururo samaysmay oo wadanaya oo iskood isku xilqaamay. Shalayta waxaan la joognay qolo dhalinyaro ah oo isku tagay oo dadka siiya public service, health service ka siiya, oo tuulooyinkao dhan geeyey magaalansa ahay shaybaalkii lagu baadhiyey laboratoriyada geeyey, iyagoo lacagta iska ururiyey oo meelo aanay dowladdu gaadhin isagu gaadheen. Qaar kale jira oo iyaguna la baxay gogoshaada akhro hagaajiso ayaa jira, iyaguna sameeya samafal balka sameeya. Iyaguna waa kaas sportigiiba weeye. Waxaa idiin harsan hadda waxaa fiican lasoo qiimeeya. Marka lasoo qiimeeyo ayaa dadka loo geeyaa laydhaha intaasaa ku baxaysa maxaad ka bixin karaysa, waa qiyaas haydi ahaato. Anagu waxaan sameynaa hadii goora dadka waxaan u gaarsiinaa dadka wax bixiya hay-adaha, waanu gaarsiinaa maka hay-adaha ima hay-adaha daahira imaka haddaa naqshadii keentaan inta samaysan soo saarteen inta iyo harsan qiimeeda keensaan diblomaasi intan la kulmano waanu gudbin karnaa. Dowladdii hoose iyo tii sare midna public service-ki wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public service-ka cid xil iska saarta ma jirto. Maanta wadankeenu bayla wax uu yahay, bayla wax uu yahay. Tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladooda ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku kamcahooda wax ku qabsadaan waa walaasim, waa inagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadku dhan wax taraana waa loo baahayay. Waxaynu ku feelgaroonay oon ku saaqidnay inaynu basica nolosha basica oo biyi ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, wadada ka mid tahay, waxbarasha ka mid tahay, wax xil iska saara ma jiro. Wixiina wax ku saaray siyaasad, siyaasad weliba gudaha aan mid dibad ahayn. Marka waxaan jeclaa annaguna wixii xusbi ahaan aan tari karna insha allahu tacaala waan isku noqon doonaa. Maxamed Saciid Kaxlug, telefishinka caalamiga Batacas, Burco.